madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa durba dhaqdhaqaaqiisa iyo sidoo kale siyaasaddiisa iyo saameyntiisaba laga dareemayaa gudaha magaalada caasimadda ah ee muqdisho iyadoo durba uu ka hor istaagay wax ka beddelka dastuurka oo uu muddo diidanaa islamarkaana u sheegayay madaxda dowladda federaalka soomaaliya in aysan suurogal ahayn in xilligan la sameeyo wax kabeddal lagu samaynayo arrimaha dastuurka iyo waxyaabaha kale ee saameynta kule madaxweynihii hore ee dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaana waxa uu la kulmay madaxweynihii dowladdii ku meelgaarka hayd ee soomaaliya labada nin ayaana isla afgartay in ay la kulmaan xubno kamid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamanka federaalka soomaaliya iyaga oo sir rasmiya u qaatay go-aanada qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka muhiimka ay tahay in dhinacyadan ay ka fakeraan madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa si rasmiya waxa uu u qaatay ama u meelmariyey bannaankana usoo dhigay in laba horaan ay tahay in wax kabeddelka dastuurka la hakiyo intii suurogal ah islamarkaana wadatashi iyo wadar ogol lagu wado taas oo ah sababta baarlamaanka loo hageeyey baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa maanta la filayey in sidii loogalooga bartayba ay sii wadaan kadoodista waxyaabaha muhiimka ah ee la xiriira baarlamaanka iyo sidoo kale qaabka uu u shaqaynayo waxaana dhinacyadu ay qaateen in ay meel mariyaan tallaabooyinka iyo sidoo kale go-aanada kala duwan ee mar walba muhiimka ah marka laga hadlayo xaaladaha ka taagan gudaha dalka arrintaas oo ka dhigaysa in si walba oo ay tahay la joogo waqtigii si gaar ah ay dhinacyadan u meel marin lahaayeen howlahooda iyo tallaabooyinkooda baarlamaanka waxaa shir guddoomineysay maanta guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka sacdiya xaaji yaasiin samatar waxaana sidoo kale goobjoogaha shacbaanka ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare dhinacyada ayaa durbo waxaa timid dooda ah kooramka oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo dareemayey waxaana baarlamaanka si cad loo sheegay in kooramka uu buuxsami waayey islamarkaana ay dhinacyadu ka qayb qaadanayaan sidii ay kooramka u buuxin lahaayeen waxaa xubno ka mid ah saaxiibada madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud si rasmiya ay ugu dhawaaqeen in kooramkii uu hakaday buuxsami waayey waxayna ku eedeeyeen madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya waa madaxweynihii hore ee dowladda soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo in uu qeyb ka yahay xildhibaanada iyo sidoo kale qaabka uu tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda uga warqaatay waxaana xaaladdan ay muujinaysay in lagu jiro wakhtigii ugu muhiimsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen qorshayaashooda go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda wax-ko oolka ah xaaladdaas ayaa muujinaysa in si walba ay dhinacyadu ugu fashilmeen meelmarinta qorshayaasha go-aanada iyo tallaabooyinka u baahan in sida ay tahay ay uga fakaraan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo waa madaxweynihii hore ee dalkee ayaa waxa uu u muuqdaa in si weyn uu uga fakerayo qorshayaasha looga hortegi karo in iyadoon lagu heshiin la sheego in dastuurka wax laga beddelay taas oo aan socon doonin birina meel adag gaari doonta xaaladdan ayaa muujinaysaa in ay si rasmiya u qaadanayaan ama ay u meelmarsanayaan tallaabooyinkooda madaxweynihii dowladdii ku meelgaarka hay-da soomaaliya shariif sheekh axmed ayaa waxaa uu u muuqdaa in isna si cad u uga soo horjeedo waxka beddelka dastuurka waxaa sidoo kale jira xubno kale oo iyaguna ka soo horjeeda dhankaas iyo marka laga hadlayo dowladda federaalka ah sida ay wax u waddo oo siyaasiyiina xaaladdan ayaana muujineysa in mar walba saameynto dhinacyadan iyo tallaabooyinkoodu ay u muuqdaan inay yihiin kuwo u baahan in wax laga bedelo waxna laga qabto caqabadahooda iyo sidoo kale culeysyadooda kala duwan do arrimahan ayaana muujinaya in si walba madaxweyne farmaajo uo awooddiisa iyo saameyntiisa bannaanka usoo dhigay madaxweynihi hore ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa ku guulaystay wax ay ku guuleysan waayeen siyaasiyiin badan siyaasiyiinta arintan isku dayay inay hor istaagaan balse ay u socon weyday ayaa waxaa ka mid a madaxweyne shariif sheekh axmed oo si cad mowqifkiisa u caddeeyey oo xitaa inta baarlamanka hortagay yiri war waxaan dhibaato ayaa ka imaan karta ee joojiya dheg jalaq waa loo siin waaya waxaa sidoo kale arrintan isku dayey inuu hor istaago ra-isul wasaarihii horee soomaaliya xasan cali khayre oo isna u muuqda in siyaasad ahaan uu qaadanayo ama meel marsanayo go-aano iyo tallaabooyin gaara waxaana ay u muuqataa in arintan ay tahay mid markan ay ka soo dhowdahay dhinacyadan iyo sidoo kale saameyntooda n cali kheyre ayaana si walba loo dhegeysan waayey warkiisa xitaa wuxuu isku dayey inuu xildhibaanada qeyb la fadrhiisto waxbase waa u suurageli waaye waxaa sidoo kale isna kayladhaan la dhex istaagay baarlamaanka oo si walba u qayladhaamiyey cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ah hogaamiyaha mucaaradka wadajir waa xisbiga wadajir ee mucaaradka walow madaxweyne xasan sheekh uu isku dayey inuu xilal siiyo haddana waa ay u suurogeli weyday marka laga hadlayo qaabka ay dhinacyadu u wajahayaan tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go-aanadooda waxayna arrintan u muuqatay inay tahay mid u baahan in laga fakaro sida ugu habboon ee dhinacyadan ay u qaadanayaan una meelmarsanayaan qorshayaashooda arrintaas ayaana u muuqatay in si walba ay uga fakarayeen una meelmarsanayeen howlaha kala duwan ee waxku-ulka markaydhinacyadano dhan wax ka qaban waayeen waxay dantu kaliftay in madaxweyne farmaajo loo yeero lasoo dhaweeyo kulamo loo ballamiyo waxaasoo dhan sawuud diiday wuxuuna sheegay inuu isagu si caadiya u tagayo magaalada muqdisho isla markaana si gaargaara uula kulmayo xubnaha baarlamaanka una sheegaya runta cad ee ah in meelmarinta dastuurkan uu dhibaato keeni karo arintaasna waxay kaliftay in rasmia, ay, daan, daan, da, kale, kale duwen, Yado, si rasmiya ay dhinacyadu u qabsadaan una meelmarsadaan tallaabooyinkooda ya, iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee hortebinta u leh iyadoo si weyn ay u qaadanayaan una meelmarsanayaan wax walba oo saameyn ku yeelanaya deegaanka iyo sidoo kale noloshaba xaaladdan ayaana marba marka dambeysa ka dhigaysa in la joogo waqtigii ugu muhiimsanaa iyo xilli ay adag tahay in dhinacyadan ay ka fakeraan tallaabooyinka go-aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee horyaalla dhankaas iyo baarlamaanka ugu dambeyna kooramkii baarlamanku maanta uu qabsoomi waayey waxayna u muuqataa in baarlamanku isagoon wax badan ka qaban arrimaha dastuurka uu fasax geli doono warqaba tv ayaana idiinsoo gudbin doona wararka soo koa